waxaanu imaayadoo laba qof ay qurbixeen, nin weyn iyo ina yar uu abtu yahay, labana ay dhaawac halis markayeen ay kuma ku jiraan. Gurma degdega baanu u baahanay, dadkayagu wuu badna u dhintay, badna waa dhaawac, waanu mashaqaysanahay, gurmad baanu u baahan. Dhacdooyinka xanuunka leh qaarkood waa kuwa ay adag tahay in la ogaado ama laga warhelo, gaar ahaana kuwa ka dhaca deegaanada miyiga oo qaarkood uur ku taallo iyo raadad xanuun badan ay ka tagaan. Bacdan ay u dhisnayd ee roobka uu hayay ay ku jireen wataa meesha dhulka uu kaga soo dhacay uu soo maray darabka ku dhacay dadkan laayay. Arrin markaa argagax aad iyo aad u argagax leh oo yaaba ka dhacday meesha. Dowladdu dalkan iyo dadkan ayada ka mas-uula, maadaama ay mas-uul ka tahay. 24 saacadood isku soo wareegay meel ay mashaqada intaa leegay ka dhacday, inay ka maqnaadaan waa mid mustaxiil weyn. MMTV oo isu xilqaamay soo gudbinta dhacdooyinka qarsan ayaa markan waxa uu ka warhelay musiibo uu sababay danab ka dhacay goob beer ah oo ku taalla deegaanka Boodaale oo ka tirsan degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dad iyo xoolaba. Socdaal qaatay 3 saacadood oo aanu marnay buur iyo bannaan ayaanu cagta dhignay goobta ay musiibadu ka dhacday. Daawadayaal, bartaynu taaganahay waa goobta ay ka dhacday mashaqadu danabku, in dad yawga ku nafwayay iyo sidoo kale dadka ku dhaawacmay iyo weliba xataa xoolaha iyaguna ku dhintay meeshani, halkan ayay fadhiyay goobtan. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah dadkii ugu soo horreeyay ee soo gaadhay madasha, islamarkaasina dhaawaca iyo dadka dhintayba in gurmadka u fidiyay, in waxuu ka tirsan yahay bahda caafimaadka ee deegaankani Boodaale. Ugu horreyn soo dhow walaalo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Walaal, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu soo horreeyay dhibtani markii ay dhacday, ee lay soo sheegay ayaan ka yimid goobta caafimaadka ee Boodaale. Dabeetaha halkana soo gaadhay, waxaanu imaayadoo laba qof ay qurbixeen, nin weyn iyo ina yar uu abtu yahay, labana ay dhaawac halis markayeen ay kuma ku jiraan. Markaa waxaan qaaday tallaabadii ugu horreysay oo aan ku dalbanayo gargaarka degdega ah ambalaaska. Dabeetaha alxamdulillaah, markaan intaa fiidiyay dabeetana waxaan u dhaqaaqay xaggii dhaawaca. Wixii aan u qaban kareeyay waan u qabanay caafimaad ahaan. Markaa waxay soo gaadhay deetana tiimamkii caafimaadka iyo ambalaaskii, waanu gudbinay labadii dhaawac ahaa. Dhimashadiina waxaanu geynay magaalada dhexdeeda Boodaale. Intaydu ku qaadatay in ambalaaskuydu ku yimaado si dhaawacaad goob caafimaad u geysaan? Alxamdulillah, walaal si wanaagsan. Markiiba wax yar wuxuu iga maqnaabaa saacad barkii 30 minir qiyaasiyan ayuu iga maqnaa. Khasaaraha kale walaalakan waxaan ugu imi adhi, isaguna markaa goobtan hareeraheeda yaalla oo meyda ayaan ugu imi. Markaa adhiga tiradiisu tobinay ayay ahayd oo imika halka ayay dabayaabi yaallaan badankoodu. Laakiin dhimashada dadku waa labada ruux, ninka iyo ina taayar uu abtiga uu yahay. Dadkuna dad faamiliya ayay ahaayeen. Ina taabtiba u ahaa labada dhaawacaana inata dhimatay ayay gabadhu dhashay, ina yarna marxuum ka dhintay Allah uu naxariistay ayaa awuu u ahaa. Horta magacayga waxa la yidhaahdaa Cabdi Ducale Faarax. Waxaan ka mid ahaa dadkii goobjoogayaasha ahaa. Dadkani marka ay dhinteen ay meesha ku ruuxeen, waxaana ay dhaawac ahaayeen gusuuriyay eemi baan ka mid ahaa. Marka waxa weeyaan ninka meesha ku dhintay iyo ina tayra ku dhimatay, inankaas waxa weeyaan wuxuu waa kuwan kabihiisi, waa kuwa kabihiisi kuwa weeyaan dhiiggii isaga iyo gabadha iyo labada caruurba ka yimina waa kaa dhiig ka weeyaan kabihii gabadhuna waa kuwan. Markii aan soo gaarina mashaqadii ka dhacday waxay noqotay dee dadkaa labana ay meydka yihiin, labana dhaawac yihiin. Xoolihii ay dhex joogeen ee halkaa joogeena waxay dhaawac yihiin, waxaana ay haddii bidikii wax deen dhintay ay yihiin. Deegaankan aynu joogno tabaalo ayaa ka dhacday. Tabaaladaasi 3 qoys ayay ku dhacday, 2 qof way dhinteen, 2na waa dhaawac. Alxamdulillah, wax walba way dhacaan, wax kasta oo dhacaan Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Taana haddii aan taa kaga baxo, waxaan u sheegayaa dowladda sharafta leh ee mudan, waxaan u sheegayaa gargaarka caafimaadka mooyaane wax kale oo halkan gurmada oo ka dhacay 24 saacadood oo la arkay ma jirto tuutri. Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan maamo Faadimo Maxamuud Nuur oo ah xaaska mid ka mid a marxuumiintii ku nafwaayay mashaqada ka dhacday deegaankan. In maamo soo dhawow. Way kan way iman kuu dhawey. Imisa caruur ayuu ka tegay marxuumku? Hooyo wuxuu ka tegay waa 8. Sideeda 3 waa in 2 waa inamo.
صدح إنن با إنن با إنن بعد شيء صدحنا أو عن إنك يدلي تقولين كسر نقطةشان ليس قاعد علي سديد واحد وشنت أوكتك واحد وين لصدح بلاد يلا بينا ماض لبض إنن ماض إنن بعورة ده إنن كوه بكا دور بلاد بكل بكل ولاد وكل بسلسلات كحرنا وكل بكل ولاد وكل بسلسلات كحرنا أو سر عير إياه من يرى من يرى رياه وأول حشوة جي ماشة إياه ودونها أنت سر عير كل بكسر عرو كل بوسق حرق وهيو والله هيو أي سر عير كباب أي حصيه شهادة أنا إمك أو تنبين ورحتوغي وان ورحتوغني بيرت ورحتوغني إن إنك إن مكينا مدوي توغن لبعض مدوا كاسة وحنوسنا يا هل كاسة تاجنا يرعس ككلنا إمك ميلهم بوروري جاي سكون وكوين وين عرتو وحنوسنا يا قيس أهان عد دولة كسرت أو يدين تمي أو قرب يدين سيسي أما قرم يدين في اسمه يشرته ما هو يو ولي ألان كام هينا وحنو عرقني أو قرم ده أم بس عاومة وحق الدولة ده كترسنا إنه ما شرط منا هينه ونقصوينه توا إنه إن أركان أو إنه أيران أو هلك أنكو تجنو أنكو سكان هاي يا الدولة أنت يده أنت بقى إنك أور هيان الدولة ده يك دومي هاي جبه ودوا تحسه يحاله ده دوا تها مركل لقي ما ده هو إن تذكر كنا فوي إن حولين تلك بيدك غبا هاي أو يا أدون كيو مركل هرام وبدنين إن مريرا ريه يرو ريوهم بدنين بيهد انتي انتي وحقال هيد ويكود ما تمياشا بدن كيدي انتو من ايو اه او ريانا ويشوكتا انا وحنا كميدا هاي قوشيسكا توالادا ماشاكا هشي حان قرادا ينان تادي ودا اتمنشرت هاي وانو قاندالي ايا مشكونا فويدي هو يديدنا ايضانا داو عالا سوقا دخترك تالا مركا ساسانا نو كميدا هاي قوشيسكا ماشاكونا فويدي أريد رأي أهل الشوغين ومقال مركاو بدنا مقشي ودلنا مش للشوغي وهذا ركتين بنا من يواصل مرتين وكدي بختي قسم مش يلا مركاد تضيع حول بس لسانه أي ثوابه مش أيوجهش أيوجد عليه